dad yoga ku nool dunida caalamka waqtigan waxa ay si weyn u adeegsadaan aaladda baraha bulshada ee internetka kaasi oo sahlay isku xirka mujtamaaca ku kala sugan daafaha dalalka shan qaaradood inta badan qofka isticmaala qadka internetka waxa ka xaqabtira taleefanka casriga ah ee haatan dadku si fudud gacanta ugu qaata iyo kombiyuutarada noocyadiisa kala duwan waxaana kaga luma waqti fara badan haddaba dhibaato aankee ah ayaa ku imaan karta qofka saacadaha xaddhaafka ku bixiya adeegsiga Facebook, Twitter, Instagram, YouTube iyo kuwa kale oo kala duwan ee bulshada ka isticmaasho taleefankooda waxaa ka waramaya Dr. Cabdiraxiin Cumar Aynte oo ka howlgala isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho hadda waxaa la arkay dhalinyaro badan oo dhabar xanuun la kulmeen ama waxa loo yaqaan back pain waxaa la ogaaday marka dhabar xanuunkaas waxyaabaha ugu badan oo dhalinyarada ku keena inay yihiin smartphones, telefoonada iyo social media. Waxaa ka mid ah dhalinyar badan oo neerfo ka cabanaya jiro. Waxa loo yaqaan occipital algae, yaani xanuun qofku wuxuu ka dareemaa laf dhabarta ka soo bilaaba xangulada, neerfaha xangulada ilaa iyo yaani qoorta qaybta kor ee madaxa. Waxyaabaha ay keenaan ka mid tahay. Waxaa ka mid ah yacni waxyaabaha kale oo ay keenaan telefoonada yacni waxay soo daayaan wax loo yaqaan radiation electromagnetic radiation anaga ma arkarno oo waxyaabaha shucaa ee telefoonada ay soo deynaa waxay dilayaan unugyada jirka waxaa loo yaqaan carcinogenic waa waxyaabaha kansar keenaya macnaheedu unugyada jirka dilayaan markii dambe qofka in problem burooyinka maskaxda lagu arko kansarada dhiigga waxyaabahaas in lagu arko si la mid raajada waxyaabaha shucaaca ka soo baxa oo kaleeto wax la mid ah ka soo baxaya micnaha ayagana waa dhibaato inta badan lagu arko micnaha ay leeyihiin caafimaad ahaan waxaa ka mid ah micnaha mental health cudurro waxay keenaan dhimarka waxaa jira in badan oo bulshada ka mid ah in ay shaqadooda ku waayeen isticmaalka adeega internetka halka ardayda qaarna ay ka dhaceen waxbarashadooda waxaa mar kale ka waramaya Dr. Cabdiraxiin Cumar dow arday ah waxaa laga yaabaa xiisadii markoo tago meeshii la reebay macallinka inuu dhageysto waa qof habeenkii dhan dhafarsanaay inuu subaxii xiisada iska dhex rudo oo maalintii dhan waqtigiis ka faa'iideysto xiisadii ka faa'iideysa waxaa laga yaabaa waxa loo yaqaan irritability qofkii si simple inuu u xanaaqo macnaha oo dabeecadii ka tagto een uu wacanta insomnia hurdo la'aantaas iyo dhafarkaas laga yaabaa inay macallinkii isku dhacaan si fudud isku dhacaan kaliiskii ardadii isku galaaska ahaayeen ama iskuulka isla dhigtaan ama jaamacada isla dhigtaan inay isku dhacaan dad badan waxaa jira shaqooyinka looga ceyriyey ama looga kansalay wax social media smartphones-kan la xiriiro dadkan kambaniga u shaqeynaysa iskale ma rabaan qof iska hurday ma rabaan qof iska hamaansanay oo caajis leh ma rabaan qof waxqabadkiisa yaryahay dhinacaas waa yacni wax keeni karo in shaqadii aa ku weysid dhalinyarada ayaa dhibaatada ugu badan waxa ay ka soo gaartaa adeegsiga internetka waxaana kaga luma waqti fara badan oo ay kaga faa'iidaysan lahaayeen fursado shaqo iyo mid waxbarasho tusaale kale waxaa arkaysaa waxyaabaan la yaab kale oo aanay arko waxaa ka mid ah xaafadda maanta dhan internetku isticmaalay internetka uu isticmaalaysa xaafadda kasoo baxay meel maqaaxi amaana maqaaxida meesha asxaabta la sheekaysan lahayd waxaa arkaysaa asxaabti waa wada joogaan shaaxa la wada cabayaa nin walbana hadda telefoonku ma isqorsiin marka waxaa waaya qayb ka mid ah internetka saameynta uu leeyahay iyo isticmaalkiisu aa iska badaysa mid kalena way noqon kartaayo haddii dhalinyaradu waxay shaqo qabtaan malaha wax la qabta malaha maxaa la qabanaa xaafaddaa la joogaa waa la isku caajisaa maanta oo internetkii marka qofki laakiin hadduu shaqa wuxuu qabanaa haddii la heli karo macquul inuu iska dhimi lahaa laakiin shaqa la'aanta baahsan oo jirta awgeed waxay qayb ka noqotay internetka isticmaalkiisa inuu bato internetka isticmaalkiisa hadduu batayna waxaa kaloo waxaa soo gelaya marka khasaarihiisa soo gelaayo dhalinyarada sida qaldan u adeegsada baraha bulshada ee dhanka internetka ayaa abwaan xasan dhuxullaab saalax waxa uu ugu baaqay in ay ka feejignaadaan hadallada xanafta dhalin kara iyo qabyaalada in dadku runta sheegisteeda kugu nacaana waxa ka xun in beenta sheegisteeda ay kugu jeclaadaan siday cagtaadu dhulka meesha boodhka leh raad ugaga tegayso ayuu dhawaqa iyo codka afkaaga ka soo baxayaa dhagaha dadka saamayn ugu yeelanaya markaa ha isku dayin inaad codkaaga kor u qaado
oo aad qayliso, waxaad se isku daydaa inaad ha fikirkaaga kor u qaado. Mar haddii baraha bulshada ay ku murmayaan labaatan jirro ku doodaya reerkayaga reerkiina ka wanaagsan. Taana waan idinka waaninayaa. Muxuu xalka ku jiraa si looga gudbo dhibaatada dhanka internetka ee kala kulmaan dhalinyarada? Maxaase la gudboon waalidiinta, macalimiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada? Dr. Cabdiraxiin Cumar Ceynte oo ah dadka akadeemigo waxbartay gaar ahaan bahda caafimaadka, dadka social workerka bulshada u shaqeeya, dadka social activist oo bulshada u dhaqdhaqaaqo, iyo warbaahinta inay inta iskaashadaan lagu baraarugo yacni dhibaatada ay leedahay smartphoneska, saameynta caafimaad ay leeyihiin, saameynta bulsho ay leeyihiin, in lagu baraarugo oo dadka yacni lagu wacigeliyo. Jaamac Maxamed Saalax, Shabeelle TV, Muqdisho.